waaxda toofiiq ayaa lagu soo gabagabeeyay tartanka waaxaha degmada Yaqshid kaasoo lagu dhiirigelinayay dhalinyarada waxaana xiritaanka tartankani ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudanaya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriiso iyo gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir kuwaasi oo ku dhiirigelinayay dhalinyarada iyo bulshadii halkaas isugu timid in ay kaalin mug leh ka qaataan dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada waxaa tartankan isugu yimaaday ayaa kala ahaa Jungal iyo Horseed kuwaasi oo garoonka ciyaarta ka socotay ku soo bandhigay kulan ciyaareed aad u xiiso badnaa oo soo jiitay madaxdii iyo dadweynihii ciyaartaasi daawanayay waxaana ugu dambeyn ciyaartani ku soo ilaatay 6-3 oo ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaareysay waaxda Jungal gudoomiyaha degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir Cabdiwali Cabdullaahi Maxamed ayaa ka warbixiyay muhiimadda tartankani yaani aawa oo ah habeenkaas taariikhi ah waxa halkan aan ku soo gabagabeeyayna tartankii kubadda cagta ee waaxaha gobolka degmada Yaqshid oo ay isku soo hareen waaxda Jungal iyo waaxda Horseed oo ay guusha ku raacday waaxda Jungal waxaan leeyahay dhamaan waaxihii ka qayb qaatay lixda waaxood ee ka qayb qaatay tartankan waad ku mahadsantiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriiso waxa uu ka hadlay doorka maamulkiisa kaga aadan dhiirigelinta dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada caawa waad u jeedaan in dhalinyaradii Yaqshid ay halkan ku soo bandhigeen burhaantooda xirfadooda iyo cayaar runtii aad iyo aad xiiso u lahayd oo dhammaanteen aan wada riyaaqnay ujeeduna ahayd in dhalinyaradu ay helaan fursad oo isdhexgal bulsho fursad ay isku dhex bartaan fursad ay kaalin weyn uga qaataan dibudhiska dalkooda fursad loogu awood siinayo dhalinyarada doorkooda ku aadan ololayaasha ka socda caasimada Muqdisho ha noqoto ololaha isxilqaan ololaha nadaafadda ololaha darisaynta ololaha amni soo celinta dhammaanba dhalinyaradu waa lafdhabarka bulshada waxaan aaminsannahay in magaaladan Muqdisho iyo burhaanteedaba cidda shiday inay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed idinkana waxaa idinkaga haynaa abaal waxaan idinku dhiirigelinay inaad dadaalka wadaan inaad sii wadaan isboortigu wuxuu ka mid yahay arrimaha bulshadana isu keena islamarkaana ka qayb qaata horumarka caasimadda ugu dambeyn duqa magaalada Muqdisho mudane injineeriiso iyo mas-uuliyiintii kale ayaa abaalmarina guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ka qayb qaatay hirgelinta tartankani iyo ciyaartooydii wanaagsanaad ee ka soo muuqatay iyadoo koobka tartankani la guddoonsiiyey ciyaartooydii guusha raacday ee ku ciyaarayay magaca waaxda Jungal Nuur Siciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho